سلطان احمد سلطان فارح سلطان داهر او كامل نغنيا اسمدا بنتلان ايا لغو علي مساري ديغانكا لغو مقعبو قلو عانو كاترسان دولة ديغانكا سومالي دا ايتوبيا ففاينت وركاسي وحينو سودري وريهن عبدالله عبدالكريم تكر xaflada aan shubka suldaanka guud ee beesha baa waga dhacay suldaan axmed suldaan faarax suldaan daahir ayaa ka dhacday deegaanka qalloocan ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen salaadiin nabadoono uqaal qurbajoog wakiilo ka kala yimid gobolada Soomaaliya iyo dawladda deegaanka ba dhamaan masuuliyiintii goobta ka hadlay waxay hambalyo duco iyo dardaaran bas ugu dareen suldaanka caleema saarka suldaan axmed suldaan faarax suldaan daahir oo lagu caleema saarayo magaalada qalloocan galbeedkeed sidaan u soo ajiibnay waan ugu hambalyeynaan uga soo qayb galay walaalayaal waxaan filayaa sida hadalkaba aan ku furtay mar haddii aan iri suldaan axmed suldaan faarax suldaan daahir waxay daliil u tahay inuusan ahayn isim maanta banka abuur ah ee uu yahay isim soo jireen ah xilka weyn oo lagu gartay oo annagu kuma aanan garanay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gartay ilaahay baa ummadiisa doortee waxaan leeyahay ilaahay ha kugu guuleeyo suldaanka sida ugu fudud oo ugu wanaagsan waa in loola shaqeeyaa annagu waxaanu ballan qaadaynaa isimada haddaanu nahay inaanu la shaqeyno soo dhoweyno waxa laala wixii waa lagu kala horreeyay shaqada waxa laala waxaanu ku dhaannay inaanu ku biirino taasaanu ballan qaadaynaa ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay inuu suldaanka ka dhigo suldaankii suldaan reebay xilkiisana u fududeeyo wixii cadow ku ah ninka madaxda cadowma waayo wixii madax ku ahna ilaahay inuu soo hanuuriyaa waad mahadsan tihiin soo dhowayntiinna martigelintiinna u yeedhistiinna intaba raalli baanu ku nahay waana inta aanu ku nimid waxaanu idinka guddoonnay yeedhitaankii aad noo yeedheen waxaanaanu idinla nimid bogaadin iyo duco iyo qalbi wanaagsan iyo maxaan ku idhaahdaayay ta'yiid aanu isamka cusub ee axmed faarax daahir aanu ayidnay caleemasaarkiisa kuna ducaynayno suldaan axmed faarax daahir oo xafladan lagu doortay oo ay soo abaabuleen meesha baaw gardhaceed waa la dooranay waana suldaan la yaqaan taariikhdiisana waa la yaqaanaa say u doorteen baan la dooranay waxaan rajaynaynaa mid dadka wax ku tara oo nabadda wax ka tara oo diinta wax ku tara oo loo haya inuu yahay waana saan ku naqaanay oo wir u lahaa waa dooranay suldaan axmed isinimada reer daahir waa abudursii dheere ayaantii talyaanigu jiray yaa loo abaabulay oo awalbay il duuftay haddaan idibilaynaayo ardaageeda waa dhigahayaan ararkan kacaya allahayow ilhaamada ka hay inanka loo doortay ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay suldaan axmed suldaan faarax suldaan daahir isagoona u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii xafladda kuna booriyey in midnimada laga shaqeeyo iyo dhammaan ergooyinka kala duwan ee aana caawa ayaan maanta halkan aana ku soo koobi karin magacyadooda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin allaha idin sharfo sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad u ajiibteen xafladan caleemasaarka intaa dabadeed marka ugu horreysa waxaan codsanayaa si guud maadaama aynu nahay ummad islaama oo aad arkayseen xilkaas culayska badan in la isaaray inaad ilaahay iga baridaan inuu ilaahay ii fududeeyo waxaan insha allaahu ka shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka bini'aadanku intii ilaahay abuuray min xaawo ilaa haddeer iyo aadam waxa weeye dadku waa kala fikri duwanaa dadku ma garanaysaa ee qur-aanjo maaha oo isma dabagalo laakiin waxaa muhima in laysqanciyo oo salmugeed loo fadhiisto oo laysku dulqaato oo laysqanciyo cabdullaahi cabdikariim takar s b c galdogob